qof meyda ma laga udxiyayn karaa? Qofku hadduu dhintay, aabbaha uu dhintay oo kale, hooyada uu dhimatay oo kale, ma laga udxiyayn karaa? Ma loo niyeysan karaa qofkaa meydka ah? Neefka aad gowracayso udxiyada ah oo ilaahay dartii aad u gowracayso, dhiiggaasi intuusan dhulka gaarin waa quraac carruurtiisa uu siistay, laakiin udxiye ma ahan, uu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam. Maalinta ciidda dhiiggaas uu qofka muslimku daadinayo waa neefkaa sadaqada ah oo ilaahay dartii uu u gowracayo camal ilaahay uu ka jecel yahay ma sameeyo addoonku maalinta ciidda ah. Bal u fiirso walaalayaal, wuxuu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam, wa ina addama la yaqacu min allaahi bimakaan qabla an yaqaca min alardi. Dhiigga aad yacni neefka ka daadinayso sadaqada ah oo ilaahay dartii aad u gowracayso, dhiiggaasi xagga ilaahay ayaa laga aqbalaa, boos weyn ayuu ilaahay agtiisa uga dhacaa, darajo weyn iyo maqaam weyn ayaa dhiiggaasi ilaahay agtiisa uga dhacaa, waa lagugu dambi dhaafaa intuusan dhiiggu dhulka gaarin, uu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam. Neefka aad gowracayso udxiyada ah oo ilaahay dartii aad u gowracayso, dhiiggaasi intuusan dhulka gaarin ayaa maragta ahi dembigaaga la dhaafaa, uu yidhi nabigu sallallahu wasallam wabaaraka calayh. Laakiin udxiyada walaalayaal waxay leedahay shuruud iyo hab iyo nidaam uu nabigu u jideeyey sallallahu wasallam wabaaraka calayhi. Horta waxa aad gowracayso yacni waa inay noqdaan saddex shay uun mid ka mid ah, wax kale lama gowrici karo. Waa in geel neef geela uu noqdo, ama uu noqdo neef lo' ah, ama uu noqdo neef ariga uu noqdo. Ariga iduhu waa islamid, islamidu ariga iyo idaha ama lo'da ama geela mid ka mida uunbaad gowrici kartaa. Waxaan bannaanayn doore iyo waxyaalo la mida, haddaad tiraa waa ku udxiyaysana, udxiyadu kuma ansaxayso. Sadaqa caadiya waa iska noqotaa doorada haddaad gowracdo, laakiin udxiyo maya, udxiyo kuma ansaxayso. Waxaan geel iyo ari iyo lo' ahayn, kuma ansaxayso. Midda kale waxaa shardiya walaalayaal, neefka geela ah marka aad udxiyo aad ka dhiganayso waa inuu shan sano uu dhammaystirto. Shan sano wax ka yar, neef geel oo ka yar udxiyo ma galo, udxiyo ma gelayo. Waxaa kaloo shardiya neefku haddii uu yahay neef ari ah, haddaad ku udxiyaysanayso waa in laba sano ay u dhammaato, sanadkii saddexaadna uu madaxa la galay. Neefka ariga ah haddaad ku udxiyaysanayso laba sano inuu jiro oo laba sano ay u dhammaatay waa shardi, sanadkii saddexaadna uu maaragta ahi madaxa la galay waa laga maarmaan. Oo markaad arigii aad ku udxiyaysanayso, waxaa kaloo shardiya walaalayaal, neefka aad gowracayso ilaahay dartii aad ugu dhowaanayso oo maalinta dembidhaafka ilaahay kugu siinayo oo sadaqadaada masaakiinta iyo fuqarada iyo dariska aad ka farxinayso oo maraqa iyo hilibka aad uga farxinayso, waxaa shardiya neefkaasi inuu ceeb ka saliim yahay. Waa inuusan ceeb lahayn, waa inuusan dheg ka go'nayn, sida nabigu u sheegay sallallahu calayhi wasallam, neef dheg go'an laguma udxiyaysan karo, mana ansaxayso. Waa inuusan il lahayn, waa inuusan cawar lahayn, uusan lig lahayn, waa inuusan lug lahayn, uusan lug uusan ka dhutinaynin, waa shardi. Neef marka aan ceeb lahayn ayaa la doonay inaad maaragta ahay ku udxiyaysato walaalayaal. Neefka udxiyada ah nabigeenna sallallahu wasallam wabaaraka calayhi shuruudda uu xiray waxaa ka mid ah, waa inaad aadan gowricin qorraxdu intaysan soo dhalan ka hor. Haddaad gowracdo udxiyadaas ma ansaxayso, maxaa yeelay nabiga sallallahu wasallam wabaaraka calayhi, haddaad qorraxdu intaysan soo dhalan ka hor aad gowracdo, masalan salaadii subax markaad tukatay ayaa tiri waa iska sii hormarina, waa iska sii hormarin gowracaa tiri, ma ansaxayso udxiyadaasi. Maxaa yeelay nabiga sallallahu wasallam wabaaraka calayh xadiiskii bukhaari iyo muslim ay warinayeen wuxuu nabigu ku yidhi sallallahu calayhi wasallam, awalu maa nabda'u bihi fii yawmina haada nusalli thuma narjic fananxar faman facala dalika faqad asaaba sunnatana waman facala dalik faqad asaaba sunnatana waman facala qabla dalik fainamaa huwa laxmun qaddamahu liahlih. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi maalinta ciidda kow waxaanu bilaabaynaa, uu yidhi inaan salaada dukanno, salaada inaan dukanno salaada ciidda ayaanu bilaabaynaa, markaas ka bacdiyaan neefafka gowracaynaa, buu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam. Neefafka udxiyada ahaa marka qorraxda iyadoon soo dhalan ma ansaxayso udxiyadii, in la gowraco ma ansaxayso. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi xilligaa ka hor qofkii gowraca fainamaa huwa laxmun qaddamahu liahlih, waa hilib ahladiisa uu gowracday, waa quraac carruurtiisa uu siistay, laakiin udxiye ma ahan, uu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam. Marka qorraxdu inay maaragtaa soo baxdo waa shardi, markaas waqtigaa ka hor lama gowrici karo, haddaad gowracdana udxiyadaasu kuma ansaxayso.
marka waqtiga ugu dambeyn la gowrici karo muxuu yahay neefkaas waqtiga ugu dambeynta la gowrici karo waqtiga ugu fadliga badan waa maalinta ciidda hadday maalinta ciidda kuu suurtogeli weyso maalinta 11aad udxiyadu way ansixi waa gowrici kartaa maalinta 12aad waad gowrici kartaa maalinta 13aada ugu dambaysa waa ayaamu tashriiq liannahu xadiiskii bayhaqi kitaabkiisa sunan lkubra uu ku warinayay ayaa nabiga sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi carafatu kulluhaa mawqif wa ayaamu tashriiqi kulluhaa manxar ayuu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam carafo banka carafo meel walba waa la istaagi karaa oo xaajigu meel walba wuu ka istaagi karaa oo mawqifku waa ugu ansixi maalmaha ayaamu tashriiqa laysku yidhaahana ayaamu tashriiq waa saddexda maalmood oo maalinta ciidda ka dambaysa saddexdaa maalmoodna nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi kulluhaa manxar dhammaantood udxiyada waa la gowrici karaa uu yidhi nabigu sal allahu wasalam wabaaraka calayhi sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa dadka ilaahay subxaanahu watacaala hantida siiyey neefka ariga ah walaalayaal hadduu ugu bato waa 120-130 kan ugu qaalisan 120-130 dollar wey midka ugu qaalisan walaalayaal marka waxaan ugu baaqaynaa maalinta ciidda in maaragta ahay guri walba oo 120-130 heli kara dollar iyo biilkiisi wixii ka soo haray heli kara noloshiisii in maaragtaa guryaha dhammaan udxiyada lagu gowraco ayaan dadka muslimiinta aan ugu baaqaynaa dadka dibadaha jira iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtaa sidaas oo kale ka faa'iidaystaan oo neefafka ay gowracaan haddaysan markaa yacni wax sadaqada ka qaadanaya ay waayaan dadka fuqarada iyo masaakiinta ah u soo diraan magaalada muqdisho qof qaraabadooda ah ama asxaabtooda ahay ku kalsoon yihiin ha u soo dirsadaan lacagta ha yidhaahaan naga gowrac ha yidhaahaan wakaaladu way ku ansixi laakiin walaalayaal waxaa kaloo muhima inaan isku baraarujinno qof meyda ma laga udxiyayn karaa qofku hadduu dhintay aabbaha oo dhintay oo kale hooyada oo dhimatay oo kale ma laga udxiyo karaa ma loo niyaysan karaa qofkaa meydka ah walaalayaal meydku hadduusan dardaarmin lagama udxiyayn karo ma ansaxayso in laga udxiyeeyo laakiin meydku intuu noolaa hadduu kaala dardaarmay oo uu yidhi haddii aan dhinto sanad walba ha layga soo gowraco udxiyada ha layga soo gowraco hadduu yidhi meydka markaas waa laga gowrici karaa hadduu dardaarmay laakiin hadduusan dardaarmin lagama gowrici karo leannahu waxa weeye waa camal u baahan wakaalasho u baahan hadduusan marka ku wakiilan uusan kuwala dardaarmin meydka lagama gowrici karo sidaas awgeed walaalayaal aanu ku dadaalno maalmahan 10-ka ah udxiyadaasna sida aanu uga faa'iidaysanno haadaa wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh